xogaya warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxuu Yuusuf Kaysa Cabdullaahi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga kula yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu badka soo dhigay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi kuwaasi oo uu sheegay in ay sameeyeen dastuur jabin kadib markii ay ka qayb galeen shirka golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee kulmiye iyagoo uu sheegay in ay mas'uuliyiin ka yihiin hay'ad ka caagan inay ku dhex milmaan siyaasadda asxaabta qaranka Yuusuf Kaysa Cabdullaahi xogaya warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxuu arintaasi ka hadlay waxa uu yiri waxaan maanta kaga hadlayaa shirkaygan jiraayid sharci darradii abid intii Soomaaliland jirtay ugu xumayd ee dalkan ka dhacda inay ka dhacday shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye uu qabsanayay maalinba waxbaa u suurtagelaya kulmiye intaa uu dalka haystay maalin walba waxbuu shacbiga ku eegay maalin walba tallaabo ku eegay tii ugu dambaysa shalay buu qaaday oo hay'adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo ogolayn inay siyaasadda kulmiye ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga kulmiye isku duubay halkaan doonayaan shacbiga ugu soo gudbiyo koow ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hantidhowrihii guud ee qaranka waa aragtaan sida isugu jeena qaaray calankii xisbiga kulmiye dhexna waana haybuuna leey sharcigu uma ogola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba waxa weeye uma ogola halkaa waxa ka cad inuu yahay xubin ka mid a xisbiga kulmiye inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waayo de meesha waxa tegayin golaha dhexe astaanta xisbigana qoorta ku duubta taasi waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga kulmiye ka mid yahay sideebuu dhex u noqon karaa marka siduu dhex u noqon karo shacbiga la weydiinayo sideebuu hay-adihii la yidhi baad wuxuu u jiraa inuu xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa baaro oo ciddii qaranka hanti ka lunsatay uu soo saaro intaasoo institution buu galo wax alla wuxuu ka soo saaray garan mayo cid alla cid illaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto taasi waxay caddaynaysaa inuu cidda xisbiga kulmiye isqabtaan ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee in loo dirayo anagu saasaanu aaminsanay hanti dhowraa dhex ah waxay igaga sii daran xeerka tacabka badan la geliyey iyo institutionka uu mas-uulka ka yahay ee uu baabiye labada aad iyo aad baan uga xunnahay ma dhowa fari kama qodna halkan waxa isagana aynu ka arkaynaa xubno ka mid a xeer raalinta xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi kara waynu arkanaa isaga waa arkaysa waxaa kaloo iyadana halkan aynu ku arkaynaa xisaabiyihii guud ee qaranka isagana way idinkaa waxaan leeyahay waxa isna aynu arkaynay agaasimihii guddoomiyihii bankiga iyo agaasimihii guud ee bankiga tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray rule of law-gii inuu meesha ka baxay wixii shalay halkaa ka dhacay iyo daraatoole inay tahay dastuur jabin iyo xeerarkii dalka oo xisbiga kulmiye uu si cad ugu tuntay dhinaca kale Yuusuf Kaysa Cabdullaahi xogaya warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxid ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyaro sheegatay in ay xukuumadda uga taliyaan hoteello ku yaalla magaalada Hargeysa kuwaasi oo mas-uuliyiinta ku khasba in ay facebooka ka difaacaan madaxweynaha xogayaha oo mar kale arrintaasi iyo arrimo badan ka hadlayna waxa uu yidhi waxaa kaloon halkan uga digaynaa innamada yaryar
ايه هجر دامدا اه ايه هجر الشضا اه ايه هوتيلا لا هوتيلا كمي ده هرقيسة فريستا ايه راح دقنا كان هل كانوا قطرنا ايه جن الدقنين بانسوننا وحانو لين ناهي وحانو كور هينا مسوري وحانو كور هينا انا عددك مسو اكو خاص بيسان نيكا حكومة دا كوتشرين اكو خاص بيسان وفيسبوك يسمى دحوينا كو دفاع نغمو بيمكوك حلقان نغمو بحينا وقتك ولولا ايه صفة حارانا وشرع الدراء وانيجي مككشي يكينا ايه ايه كو بحين حلدبان نضا ما يرك بربرا ما يرك قبيلي ما يركو حيان كهرقيسة كلاسة عانود ما يرضا صورتن حر عبو درير صدا حسب كلمين صفة حارانا نكو درير صدا صفة حارانا وين دعت كانا او شرعي جيبت دكور دي ايو يسمي محكبت دا نكو دني محكبت دستور جابا نكو دني هاي دي دوان جرين تي نكو دي دي ميرايسون ميرايسون با